bir airline hak bayu leveyi inen la derowe siyo el bolo ka ay dara se me ka ayro eh arada arso anta abashala ka taawday waxay ahaayeen eh akud la kesare chileno hada derowe way tarasho inti diyarada ay deena abashala san eh sanu paris ko hayno bal hada shagar yalla ku yaran karaan aan soo ka hadlay wasiir ee abiyeeshika oo mar inta uu reesiga waa dhigay hada dad soo waayay iyaga oo leh wasiir ku xadgudbay kulwaadiga Ethiopia ku yaran karaan ka soo jeeday runtii waa dhigaysay ee arinta sidii cadeeyay waxa weynay xaq tahay in aan iman karto garo ay sameyn karto ee price international ee magaalada ku doonto ku tagi karto intina arbaan wada Soomaaliyeed iyo dadka diyaaradaha leba inaan u cadeyno Ethiopia ayaa cadeysay hadda boosaasi iyo garowe ma samayn doonto flybio ayay uga boosataa ku shala qaaday laakiin waxay samayn doontaa in dad ay shala ka soo qaado sidoo socodkeedu u noqon doona sababa garowe laakiin sabab ay ku samayn doontaa boosaaso iyo dadna digi doonta dad jira aadiyan ka soo qaadi doonta waana wax internationally banaan waxaa lagu shaqeeyaa Soomaaliyeeda tarjada aviationka dunidu waa hal mid air confusion baa leeyahay sidii caalamku diyaarado ku duulaan ku noolaa hal diyaarad caalami intay iyo garoon oo isu mari karta marka kala duwana raadsi booyaa anaga Victoria marka ciidda ee RL leftiga ay soo inay tabooso ka soo qaado oo garo wakeeto dalkeegii soo loo kala xarso ee sidkoodi ku jooday oo ku galay international marka flight international shirkadda gadanaysay inay qaado macquul ah marka runtiina taageero siiyay wasiirku oo runtii maanan dhexan waxaa aan dhaafay khaldan u dhageystay wasiir Omar Wareejigii Soomaahay dhismaha inay Puntland airport ay tagto Ethiopian Airlines taasoo waxa si uu u turjumay dadkii aan dhageystay aan midii wax ka qoray haddana waa cadeynaya umada Soomaaliyeed iyo umada Puntland baa waa garta marka Ethiopian Airlines xaq bay u leedahay inay hal garoon iyo laba garoon iyo saddex garoon ba ay Puntland ka sameeyso sidoo ruqsadda waxaa siina anaga siina anagu Puntland waa qayb Soomaaliya ka mid ah kama goyn shariga Soomaaliya iyo Puntland baa lagu shaqeeyaa waa shariga internationalka Chicago Convention shariga gaar ah hadda maaragtay la bedelo la siima jiro oo shariga hore uu caalamiga ah baa lagu shaqeeyay marka Ethiopian Airlines ma samayn doonto haddana waa cadeyna shirkadaha domestic halka ee local ka shaqeeya Puntland local kama shaqeyn doonto laakiin international lagu shaqeynaysa marka boosaaso iyo garow labadaba waa inay isu mari kartaa dul bal gaarkeeda u tagi kartaa marka waa uni sab weeye haddii dadka jiraa ay noqon doonaan dad international ka keentay haddii dad qaadaysa dad international u qaadaysa noqon doona dad local ka ay u kala qaadaysa ma noqon doona waa garta laakiin ee wasiirka hadalkiisa waxa uu taakiidinayay ee cabashada ka soo yeertay ee shirkadaha ee diyaaradaha ee fadhigooda yahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo iyagu ee gudi ay leeyihiin magaalada Muqdisho ka sheegay in Ethiopian Airlines ay si gaar ah ugu cabanayaan marka ma waxaad leedahay wasiirka go'aanka uu qaatay ma ahan mid Puntland ka hor imaanaya duulimaadyada Ethiopian Airlines ee ka bilowday wasiirku alaabtiisa markuu ka hadlayay wuxuu yiri shaqadu ma ogolaanayo inay dad local ka dad kala qaado waa macnaheedu wuxuu yahay annaga laftiga iyagu Ethiopia Airlines baa noo qorsheysnay local ka dad kala qaado dadkan cabanayaana waxaad u maraysaa inay san dad fahmin duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa local ka iyo in airportsku diyaarado badan yeesho oo diyaaradahan ay isku leeyahay midan misal Ethiopia Airlines hadii garo wakeento dad konton qof ah walaa bulaa filay joogaya waxa ay taa dadka sheelay diyaaradii local ka ahaa waxa ay ka qabteen xamar u raaco inuu bayda u raaco inuu meel kale u raaco ay dadku meel badan bay ka dhisanayaan airport kuna airport oo diyaaradu waxay u kala faa'iido badan yihiin sida ay airport kaasi u diyaarada badan yahay marka hal mid bay dhisanayaan waxa rajaynaynaa oo qorshaha loogu jiray in diyaarado badan oo caalami yimaadaan
نيجانا دنبا أقولش أو غدا دنبا أقولش هل مثال ما كسيرة يا أبيرو شلي يا ربي تبي واحد لسه على عبد أواري أو سياسي صوب غير مدارة أو عارة وإيش يقولوا هذي نقولك صور نوفي إيشان كهاي أو تشينا فرقدي لو بتشوي كروي ديك الأيام اللي وقتها ما هاي لسه يسوي لندن سيالك في نوكا صور راعي كوبي تونك فرقدي لو بتشوي كروي كان معنا روح وي وواحد لو فرحة ودكتين يوصل زي جي ودقرب سو كذي ليه طبعاً إسلامنا يكون كذي ليه وكو حاسدينا وهرمر كي يومار فيك أي هلا ريل بودان تتصنيع ممكن أن نوكا هذا ما قاعد يراها شكل ما ندي يراها ولا معها واقف واتم مركز دينا عكلا خرية ديارة إثيوبيا أيلينس أي سومالي وهو الجلي سيجارهان مقدس شيء هرجيسة أو دولي ماديو أي كودي سدوا كلو حجرة ديارة كلو خليج أو سدوا جد جن ديارة هو هذا كعمل يين وإن يجرى أي محاها دولي ماديو جدها هنا سمعنا يان مركز وقت الدار باكس ورجت لكن حلي يضاسي لكن ديارة إثيوبيا أيلينس حلي جبنتلان أي كول بلاود أي عبشان تمد مركز محاد سلاد هاي salku ay ku haysaa mamid Puntland ee lagu la dagaalamayo oo dhinaca dulimaadi in garoomada Puntland ay helaan oo caalamiga lagu hor istaagayba mise waa mid si kala loo dhigi karo adan waa su'aal wanaagsan waxa uu mudan reer Puntland harbaayn aanu cadeeyno sii Omar wax Puntland dibka ma sheegin wasaaradda hanna maana dibsan kama hor imaan Ethiopia Airlines ee Puntland taado waxa harbaayn aanu cadeeyo qoliyaan saqayay wa qoliyaan isleenahay wa qoliyaan dibsaday horumarka Puntland ee shay iyo diyaaradaha caalamiga ah iyo goobanka lagu jiray in laga baxo Puntland iska dayto been arayne waxa rajaynaynaa bishan iyo bisha dambeba iyo bilaa soo socda in faa'iido badan oo caalami ah oo soo sheernayn iyo Friday iyo Arabiya iyo kuwa kale waxaan hadda halka magacaabay baa yimaadaan oo erbodeedu noqdaan kuwa mashquul ah ogoodu ay u saaradaato in go'i dowladda si sahal ah ugu dhawti karaan runtiina laba qarin karo horumarka Puntland xagga biyeeshka ay ku talaabsatay waxaana ay waan taad dibsaday oo ay u xasilnaa ka tahay horumarka ay umada reer Puntland ay heshay baan ku soo baxayna laakiin wasiirka wasaaraddu sidoo kale sawood wax tanbi ah dadka qaar ka fahmay reer Puntland arabaana ka shaafiyo wasiirku wax tilmaan khaldan kama bixin kamana hore maan wax qoraal u qoreyna ma jiro waata laakin wasiirka waxa hadalkiisa ku jirtay in Ethiopia ee dowladdeeda iyo waliba dowladda federaalka Soomaali in horeyna ay heshiis ay u dhigteen oo sharci la yiraahdo 1988 inuu soo socday arintaasna in marka la fulin doono arintaasna ay iska arki doonaan marka ma waxa jiray xiriir gaar ah oo adigu aad wasiirka la sameysay oo arimahan ay la xirra walaale dowladda wasiirka aviationka xiriir walaalena hay arintan idin kalama samayn inkastoo wada shaqaynta iyagu ay sanaad u xoog badnayn oo runtii federaalku guud ahaanba ay Puntland aysan wada shaqayn daran ka helin laakiin arintan marka aan hadda ka hadlo sharciga la sameeyey sharciga hore la sameeyey ee aviationka Soomaaliya ka bedelay ma jiraan sharci baa jira la qoray oo aanu konseen ka qabno dood ka qabno oo hadda golaha wasiirada ka gudbay oo Puntland aan laga la tashanayo dowladdeeda midka sharcigaas uu la mid yahay sharciyada kale ee ay doorashada maaliyadda sharciyada badan ee dowladdu ay dood ka qabaan wax sharci kasta oo aynan qayb ka ahayna mid saameyn u keeni doonaba noqon doono taas ayaa haddii sanadka wasiirku tilmaamay iyaga xiriirka ay kala yihiin weli waxa uu tilmaamayo war uma hayno laakiin annagu Ethiopia annagu Soomaaliya ka mid ah sharigaan oo ogolaanaya inay diyaaradoodu laba airport iyo saddex airport ay timaado laba airport oo Puntland ka bilaabayso isu marto iyadoo dad international dhigaysa dad international ka qaadaysa waxa gabadha oo arintaas ka imaan kara hal yar ma jiro waa garta laakiin waxa jirtay shirkado hore oo Puntland uga shaqo bilaabay oo tusaalahan shirkadii ugu horeysay oo dulimaadyada Puntland iyo Imaaraadka Carabta oo kala bilowday oo ay maalgeliyeen ee ganacsato reer Puntland ah xilligii dowladdii Cabdiweli Gaas balse shirkadahaasi waxa la sheegay in ay shirkadaasi ay ka hor istaageen shaqadeedina ay xanibaad ama caqabad ay ku noqdeen shirkado kale oo kuwan hadda cabashada muujinaya kamid ah sidoo kale waxa jira in garoomada diyaaradaha Puntland sida Boosaaso kale in mid kamid ah shirkadaha cabashadan magaalada Muqdisho ka soo jeedinayay in iyagu dhanka amniga garoonka iyagu ay u xilsaaran yihiin marka sidee marka arimahan oo dhan ay isku qaban karaan wasiir
su'aashaas qaybta dambe ee cadde shirkadaha cawday ka midka ee amniga garoonka boosoo isaaleen waa suma shirkada la yiraahdo HRM waxaa iska leh niman ganacsata oo shirkadahan hadda cabashada muujinaya oo diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Hargeysa oo kala fadhigoodu yahay ba iyagu ayaa contractiga siiyay oo Puntland oo share ku leh adeer shirkada HRM diyaarada ma leh diyaaradahana kama shaqeyso waa kampani security-ga oo runtii federaal airport international ka inoo haysana ka hawlgala heshiiska Puntland ay la leedahay dad reer Puntland ee Nepal gashadeen shaqo wanaagsan raali shaqada ay inoo hayaan qaybna kama ahayn qolada xabar ka hadashay marka intaasan ka leh laakiin su-aashan kale aad weydiisay ah in diyaarad horo reer Puntland leeyihiin oo shaqalooda iyo qolyaha hadda qaybiyey ay saameyn ku yeesheen xilligaa runtii ma joogin ogaalla kama yihi hase ahaatee Puntland shirkadaha hadda inala shaqeeya oo aagu badan wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa markii ugu dambeysana waxaan u sameynay oo ka codsanay inay samaysaan urur wadax leh oo ay la shaqeeyaan oo halkan dara weyntaan ku shirinay aanu wali anagu aanu u sameynay munaasabadi ay ku kulmayeen waa garta laakiin dadka ganacsatada inta badan waxay diirada saareen dantooda gaarka iyagu kama fikiraan waxa baahiyaha guud ama maamulada ama siyaasadaha kala duwan laakiin iyagu waxa dantooda gaarka ugu jiraayay inta badan diirada saaraan marka maxaad islaada marka in arimahan way ku suuroobi karaan oo shirkadahan marna iyaga laga cabanayo marna iyaga cabasho ka muujinaya hadii Puntland diirado caalami ah hadii ay yimaadaan walaal adeer horta waa su-aal wanaagsan horta Puntland aviationkeedii airportska horumar fiican bay sameeyeen laba airport international ah oo dhamaystiran bayna haysana ka kalena insha allah sanadka gudihiisa aynu dhisnaan rajeynaynaa welibana labada laftigoodana ballaarin lagu sameeyo horumar weyna way noo qorshaysan tahay dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan ba inay ku tallaabsadaan hal diyaarado sibay ka qaynaya laakiin insha allahu waxay noqon doontaa horumar muuqda oo umadda ay ku faanto shirkadaha localka ee noo shaqeeya waxaan jeclahay inay koraan tayada shaqadooda hagaajiyaan wada shaqeyn wanaagsan aanu muujino hase ahaatee loogama dulqaadan doono qaarkood hadday isku dayaan anuma oran karo shirkada noo shaqeeya odhan shaqada noo shaqeeya inta badan kama dhexgano buuqan jira laakiin hadday shirkadii laba ay dhul ku yeelato tilmaan gaar ay lahaan doontaa qawaaniin ma ogolaanaysa in kalaba laga qaadana weydaan hasaase anagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhaweyn siino cid kasta diyaaradaha soomaalida inu soo dhaweynaynaa kuwa kale ee wadamada jaarka inu soo dhaweynaynaa kale ganacsada internationalka leeyihiin laftigeeda hadda kuwa kale oo aan soomaali ahayn baan rajeyn dhexdeeda wadanka maalgashadaan marka wadanka kani waa wadan diyaar u ah wadanka soomaaliya oo dhani waa wadan diyaar u ah waa garta marka waa taa marka go-aanka aad qaadan doontaan maxay noqon kartaa marka shirkadahan tusaale ahaan laga cabanayo inay curyaaminayaan duulimaadyo Puntland inay hesho caalami ah ama diyaarado kale inay yimaadaan runtii waxaa jira sharci aviationka uu leeyahay hadda laftigeeda waxaan rabnaa inaan sharci cusub u diyaarino iyagoo kii hore ah midba lagu samaynayo waxna lagu darayo oo golayaasha dowladda marino taas waxaan uga dan leenahay in adeega serviceka umadda loo hayo kor loo qaado runtiina diyaaradaha qaarkood cabadi badan ka jiro shaqada ay dadka u hayaan way jiraan ama diyaarada kuwaarisigoodu litaha noqdo ama saacadaha shaqada ee saacadaha flightka yimaadaan oo aysan tilaamin ha noqoto ama dadkii oo ku talagalay flight ay ma baaqdaan ha noqoto diyaarad badan oo shaqadooda aad u wanaagsan tahay runtii way jiraan laakiin cabadaha ama shirkadaha caadada saa ka dhigta sharciyo lagu ilaaliyo waa u sumayn doonaa oo si loo tayeeyo umaduna adiga soo dhaaf waxay naga saaran tahay dadka reer Puntland iyo umadda Soomaaliyeed ee gobolada ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofayaaba inay service helaan inay saacadaha ay dhoofayaan la talabiye ay la ixtiraamo inay diyaaradaha ay ku dhoofayaan kuwo expedition code iyo cunto fiican siinaya serviceka ay jecel yihiin ay noqdaan marka intaas oo mas-uuliyadda saarnaysa waxaan kala rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto waxaan aanu dhawayd midiyaha la geliyey oo dacayd ahayd in diyaaradda Delta Airline Puntland ay shaqada ka joojisay arrinta waxba kama jiraan Delta waa diyaarad muddadeedu soo shaqeynaysay shacabka Soomaaliyeed
shaqada aan u haysa ee ila haddana wala shaqada intii ugu dambeeyay waxa la qoray waxa la soo xadsay ee oraad oo channel manager-keeda isagoo isagu u direynay dacaydiga lagu dacaydeenayo inay taa marka waxaan rabnaa inaan nidaamka shaqadaha inoo shaqeynayaan la dhigay ee airports-keena iyo maareynta wasaaradeena ayaa ka soo tagayeen yaan lagu dacayay ee kulliyana ka shaqeyno sidii ammaankeena wax ugu kori lahaa ee adeegga diyaaradaheena walaalkana waxaan aad u dhiirranahay.